قدومي أحس بقى معارض كاي وضني قبل كتوغر محمود حسن سليبان دوبا أي كهاد لي مران كرد الشيء لسم الله قبل أبي قبل كت المامين أي تاي وضو وحنا قدوميه فرينو دريه وزيرك وزارة دا أريمها قدها سومالي لان يسيدو كله وزيرك وزارة دا هولها قد سومالي لان قدومي ها يسيدو كله إذا ما وسوي شيء مامل كدولة دهوسة دعمة برعه أو كوي إذا يي كتغريفال كدول كهانتي دا قد واسيدو هذا الكود جاي هل كان واحد دوني أمان تنا كجاهد له gobolkan tugdheer gaar ahaan magaalada Burco waxa ka jira arnaadiyado adag oo ah wadooyinkii iyo dhulalkii danta guud ahaa ee reeyaha farkuturiska ee magaalada ku haray oo sifo kasta loo maree dawladdu hoose ay si khaldan u isticmaalayso kadimada iyo dariiqyada yar ee la maray bulshadanku isaga talaabayna la gooyay iyadoo magaalooyinkii gaadiidka ku soo farabadanayaan oo gabadhida aad u badan tahay oo dadka aad u badan yahay ayaa haddana waxa jirta dariiq yar oo kasto banaana oo la mar jiray in la xiro dariiqa aan hadda doonayo inaan ka hadlo waxa weeye waa baarsiga weeye hore dariiqii hore loo gooyay oo meelo wadooyina looga dhisay maxay ay tooyeen looga sameeyay guriyo baaqiga yar ay haray ee bulshada maraysay ayaa imikara la gooyay waxaan baaq u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan dowladda hoose waxaan baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan baaq labaadna u dirayaa barasaba gobolka Togdheer waxaan leeyahay haddii dowladda hoose ay ku xadgudubto shuruucda iyo nidaamka dhulka waxa u qaabilsan oo iyaga xukuma wasaaradda arrimaha gudaha waxa jaangooynta iyo dhulaynta dulka qaabilsan wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta waxaan leenahay wasaaradaha ku shaqada leh ha soo farageliyaan dulkan sida sharci darrada loo dhisayo ee loo xirayo wadooyinkii ee biyihii magaalooyinkii lagu joojinayo waxa weeye markii guri halkan laga dhisay guri kale halkan laga dhisay biyo meel ay ka baxaanay waayaan dadku waxay duminayaan magaalada ay duminayaan dii iyadoo magaalada markii horeba ay cidhiidh iyo dhibaato far badan ay haysatay imikana in looga sii daro ma fiicna maxkamadaasi runtii kiisba la horgeeyay dhula kiisaska dhulka daraf waxaa ka dowladaha hoose oo markhaatiyaal fura oo waxaan saxiya maxkamadana waxaan leenahay meelaha aan saxinaysan ee sharciga u sameynaysan dadka ku kala saaraysan bal horta soo eega anagu waxaan aad iyo aad aan u jecelahay in dalka iyo dadka loo daneeyo loo turo wixii qof guri dhisanayo waxa ka haboon oo qol yar oo maxay tahay 4 mitir ama 5 mitir oo wada dhan loo jaraayo waxa ka haboon in wadada la ilaasho oo dadka loo ilaaliyo wadooyinka Ahmed Mooto Aerial TV magaalada Burco.